waxaa maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey maalinta haweenka Soomaaliland ee 8 March. Munaasabaddan oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland, ururada haweenka ee NAW iyo NAGAD ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shariici, wasiire ka tirsan xukuumadda, agaasimeyayaal guud, mas-uuliyiin ka socda ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaanu ka warramay muhiimadda ay maalintan u leedahay haweenka. Sanad walba waxaanu xusnaa xilligan oo kale 8 March, maalinta haweenka caalamiga ah ee haweenka. Ujeeddada aanu xusnaana waxa weeye inaanu ka waranno guulaha bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed ee haweenka Soomaaliland ay gaadheen. Waxaan sidoo kale maalintan aynu xusnaa inaanu ka waranno caqabadaha jira si loo dardargeliyo horumarka haweenka, caqabadaha u baahan in meesha laga saaro. Caqabadahaasoo runtii dalkeenna ay dhowr caqabad haweenkeena haystaan, laakiin dadaallo aad u fara badan oo ballaaran laga sameeyey sidii loo qaadi lahaa, loona baahan yahay in la sii xoojiyo. Marka maalintan marka laga reebo xuska dabaaldega, waxa arrinta labaad ee ay daaranta ay tahay in laga hadlo dadaalada socda ee ku aadan haweenka sidii loo horumarin lahaa iyo sidii caqabadaha loo qaadi lahaa. Mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka ayaa ku dheeraaday wada shaqaynta ay xukuumadda la leeyihiin, gaar ahaan dhinaca xuquuqda haweenka. Annagu haddaan uur ahaan nahay ururka haweenka taayadan ku soo noqdo, waxaanu aad iyo aad uga shaqaynaa arrimaha nugulka haweenka iyo caruurta, inaan aad loo ila loo daryeelo. Waa maalin qiimo badan inoo leh oo ah maalintii 3 xisbi qaran uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxdiisuba ay yidhaaheen waa in xisbi walba inan laga soo saaraa. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabaddan hadal ka jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxay xukuumaddu bixisay lacagtii deebaajiga ahayd ee caqabadda ku ahayd haweenku inay isu sharaxaan golayaasha dowladda. Waxaa xirfado loo sameeyey ilaa 18,060 haween ah oo ka faa'iidaystay barnaamijkii tababarka ahaa online-ka ahaa ee la oran jiray Coursera. Waxaa la diyaariyey qabyo qoraalka siyaasadda joojinta gudniinka, taasoo soo afjari doonta tacadiyadii dumarka iyo xeerarkii. Waxaa la diyaariyey xeerkii kufsiga. Waxaanu diyaarinay qorshe waxqabad lagu gaarayo inay haweenku ka helaan matalaad buuxda golaha wakiilada Women Quota Action Plan, kaasi oo ay golaha wakiiladu hor istaageen. Waxaanu diyaarinay xogo iyo warbixin ku saabsan caqabadaha sharci ee hor yaalla inay haweenku golaha wakiilada ay matalaad ku yeeshaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, imraata saalixa nusa dunyaa falyakmilha bidaaca. Ninka gabadh wanaagsan helaa waa adduunyada barhkeed, barka hadhayna daacadda Ilaahay ha ku dhammaystiro, buu yidhi. Bal waxaan idin eegi doonaa doorkan inaynu halkii hore ka soo durugnay, oo ay qaar inaga mid a amba in badan oo inaga mid a ay hablaha u codeeyaan, iyo inaynu halkeennii hore istaagno ay sideenni wada dhacno. Boqolkii wiilee primary school dhigtaba, dugsi hoose dhexe dhigtaba, 9 hablood baa la dhigta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shariici, oo soo gebagabeeyey munaasabadda, ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay xil weyn iska saareen ka qaybgelinta haweenka xukuumadda iyo kor u qaadista arrimaha haweenka. Dadaalkii u dambeeyey oo ahaa inay ka qayb galaan siyaasadda golayaasha qaranka, dadaalkii aan u samaynay cid walbood ogtihiin, laakiinse waxaa ka timiday qaranka intii qaybtii kale sharci dejintu inay ishortaagaan. Iminkana waxaan rajaynaynaa inay intaa maanta hablo isa soo sharaxday in la garab galo sidaa looga daayay dhaqaalaha, waxaa loogu anugu fudaynay dhaqaale laga daayana markii la ogaaday in haweenka culays badan ka saaray xagga dhaqaalaha, in xaggii aanan la dhiirigelinayn, in qoyskii dhiirigelinaynin, darteed baa horta kharashyaan looga dhaafay. Qabyada maanta Soomaaliland u taallaana runtii ma yara. Waxa dalka ka dhiman baa haweenkana runtii ka dhiman. Kuma faraxsanin in maanta haween badan lagu tacadiyo oo maarata dad aan xilkas hayni habla yaryar waxay doonaan ku sameeyaan dhibaato ka soo gaadho. Laakiinse waxaan rajaynaynaa in sharciga la horkeeno mar walba cid kastoo dhibaato u geysta haweenka. Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Kobnimo, Hargeysa.